daawadayaal ku soo dhawaada barnaamij ku saabsan xidhitaanka sanad dugsiyeedka 2019-2020 ee dugsiga horyaal oo ku yaala degmada Xarko ee gobolka Mudug. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hadladan qiimaha leh ee usoo abaabulay maamulka dugsiga hoose dhexe ee horyaal ee degmada Xarko, anigoo ah maamulaha dugsiga Shukuur Aadan Cabdullaahi, waxaan kala kaga hadlayaa laba qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad waa doorka shariifka ah ay ku leeyihiin waalidiinta dhalay ilmaha dhigta dugsiga hoose dhexe ee horyaal iyo doorka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland. Xafladdii xiritaanka sanad dugsiyeedka sanadka 2019-2020 kadib markii aynu soo wadnay waxbarashada dugsigeena 10 sannadood 10 bilood kadib ayaanu qaybta halkan waxaanu joognaa gabagabadii xafladda gabagabadii xiritaanka dugsiga. Xafladdan qiimaha weyn noogu fadhida ay ka soo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada sida waalidiinta, ardada, dadweynaha kale, maamulka degmada, culimaadiinka iyo odayaasha iyo hooyooyinka dhammaantood. Shaduu aynu kalahayn waxay ahayd markii aynu soo gabagabaynay 10 sano oo shalaahayd in halkaa lagu kala qaato shaladeennii iyo natiijadeed dugsiga hore soo baxday iyo guulihii aynu gaarnay iyo wixii warbixinaha kala qaadanayno in la isku arko awgeed ayaan garabta xafladdan qiimaha weyn soo abaabulnay. Insha allahu tacaalana waxay noqonaysaa mid tusaale weyn u noqota dadweynaha ku nool degmada Xarko ee waxbarashada jecel. Dugsigeena 10 kaadiro oo soo shaqaynayay iyo wixii ka horreeyayba shaqadiisa ama qorshayaashiisa waxbarasho marka ka dambaysaba anagu aan isku ammaanay waxaanu qabanay, waxaan isku dayaynay inay noqdaan quwad aan si anfayayno ama aan horumarino ama aan kor u qaadno. Arrintaas oo ay qeyb libaax ka qaateen ama ay gundhig ama lafdhabar u ahaayeen bulshada deegaanka ay u ahaayeen hormuud, waxay lafdhabar u yihiin waalidiinta ilmaha dugsiga barata dhashay, kuwaas oo aan la'aantood barnaamijkani uusan socdeen. Waxaan xusid mudan waa usoo jeedaynaa ammaan ballaaran waalidka dhalay ilmaha wax ka barta iyada nooc waxbarasho tayba, kuwaas oo 20 sano iyo ka badan oo burburka Soomaaliya ay ka dhacday u istaagay ama u qumay ama guntiga u adkaystay sidii ilmahooda ama jiilka soo koraya wax bari lahaayeen iyagoo aan haba yaraatay cid ka taageertay. Wasaaradda xilalkeeda waxa u sarreeya wasiir waxbarashada, waxa uga hooseeya maamula dugsi. Markii madaxweynuhu u magacaabay wasiirka waxbarashada Cabdi Faarax Siciid Juxa, wuxuu qorsheeyay markiiba waxbarashada Puntland oo markii hore gaabis aad iyo aad gaabis u ahayd oo maxaan ku raadaa dadaalkeedu iska gaabis ahaa inuu dadaalkii waxbarashada uu laba jibdaaro boqolkiiba boqol si heer sare loo agaasiyo waxbarashada. Xil kastoo wasaaradda waxaa loo magacaabay qof shaqada soo bixi kara aqoon leh oo tayaysiya ama horumariya shaqada loo dhiibay. Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Xarko ee gobolka Mudug. Waxaan leeyahay dadka reer Xarfow, weliba dhalinyarada yaryaray, weliba wiilashow, qofka aan waxbaran shallayti buu ku noolaanaya, annaguna dadka aan u ducaynayno kuma jiro qofkii aan waxbaran. Qofkii waxbarta adduun iyo aakhiraba Ilaahay xalli baana nool kaafida iyo waalidkiina ku kafaal qaada, asna isku kafaal qaada Allaasi. Iskuulkan waa horyaal, dhibaatooyin badan ha soo maro, laakiin hadda ilaa iyo 2010 wuxuu shaqaynayaa si badan. Jacalo asaasu tafaadulu bayna annaasi qul hal yastawi alladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun kama yajcalu ahlu lcilmi hum shuhadaa lilaahi tacaala bitawxiidi maca almalaa'ikati shahiduu annahu laa ilaaha ilaa walmuul والملائكه اولو العلم قائما بالقسط واهل العلم كذلك هم المؤهلون لخشيه الله تعالى والتقوى. Side of the class finally I'm facing you to be a student so goodbye and good luck. Qaar ka mid ah waalidiinta dhalay ardayda dhigata iskuulka horyaal ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay intii ay socotay waalidiinta ilmuhu u dhigtaan iskuulkan bari horyaal shan caruur ay dhigata laba dugsi dhexdhigatay saddex dugsi hoose dhigata, aad baan ugu qanacsanahay waxbarashadooda tayada ay leedahay. Waxaan kaloo ku qanacsanahay iskuulka bari horyaal, aad baan ugu faraxsanahay intuusan iskuulka baran bari horyaal uusan ka furnayn degmada Xarko. Dhibaato badan waxaa nagu hayay wiilasha
yaryar oo 20 sano hoos oga yar oo kubada iyo dameeraha nagu dhibaatooyin jiray haddaanu nahay hooyooyinka degmada waxaan jecelahay sida ay macallimiintu u dadaaleen oo iskuulka macnaha tayadiisa ay macnaha kor ugu qaadeen sanadyadan dambe ilaa 2 sano wuxuu muujiyey isbedel weyn waan ku faraxsanahay maadaama aan waalidiinta meesha u dhigto haddana waxaan jecelahay annaguna inaanu usii hambalyeyno intii ay socota xafladda ayaa waxaa halkaasi ardayda dhigata iskuulka ay ku soo bandhigeen ruwaayad iyo suugaan ka turjumaya muhiimadda ay leedahay waxbarashada dhalinyaray dhammaantiin mid dhashiyo mid dhow jira mid dhabarka lagu sido hadalaan dhammaan iyo dhexalkaliga qora adduunyadii dhaqaaqdaye dhoofta ee ma joogtee cirkaa la beegsaday puntland dhammaanteed dhinac bay u taallaa ardayga u galay dugsiga hoose dhexe ee horyaal waa cabdidaahir bashiir cabdisalaan oo dhigta fasalka 2aad wuxuuna keenay waxaa laga rabay dhammaan 700 wuxuu keenay 662 boqolkiiba 94.5 ardayga 2aad waa arday dhigta fasalka 3aad waxaa la maxamed bashiir salabaan oo keenay dhammaan 661 wuxuu dheer yahay 1 94.4 ardayga 3aad oo isagana dhigto fasalka 2aad oo magaciisa lagu magacaabo cabduqaadir cali aadan wuxuu keenay 647 92.4 saddexdaas arday oo ah saddexda arday oo ugu sarreyso dugsiga hoose dhexe ee horyaal ee sanadkan imtixaanka
saddexdaas arday waxaa lagu bishaareeyey sanadka soo socdo inay ku dhigi doonaan lacag la'aan. iyo ardayad kale oo lagu magacaabo Najma Axmed Cali maadaama ay noqotay ardayada ugu fiicna dhanka abwaanada, iyadana saddex afartaas arday waxay sanadka ku dhigi doonaan lacag la'aan, inkastoo aan filayno sanada dambe intaanin ka badan doonaan insha allah haduu ilaah idmo. Oye, cara, va, que esto viene,
guud ahaanna daawadayaal barnaamijkii dhinaca waxbarashada ee dugsiga horyaal ee degmada xarfo waa naga intaas anigoo axmed khaliif geedi ayaa barnaamijka ila socodsiinayay sidaas iyo nabadgelyo